kooxda khawaariijta argagixisada Soomaaliya 93% waxay noqdeen maskax ahaan dhaqaal ahaan maamul ahaan habar gidir ay noqdeen ciidan ahaanna waxay noqdeen qabiilo badan waxaa jiro qabiilada qaar sida deegaanada abgaalka waxay islaa markay ciidamadu tagaan madaxa la geli waaya qacayo baaritaan la sameeyay waxaa lagu ogaaday abgaalku inuuna shaqo ku lahayn meel loo socdo laakiin la yiraahdo dhulka gaala idinka qaadanaysa kaaliyash 15 ilaa 5 qofood isqaraxisay keenan meesha loo socdana ma ogo waxaa laga soo kulkulaatirgareey 11 qofooda maxkamad maalin hore la soo saaray 11-koodii qabiilada ay ahaayeen 11-koodina xil ay ahaayeen mid shacab uu kuma jirin meesha laga qiimeeyey 93% inuu hal reer yahay shabaab maskax ahaan dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan laakiin ciidan ahaan iyo qara ahaan qabiilo badan uu yahay soo dhawaada maalin wanaagsan sheer ilaaga asxaabtaada u dheh beytkana fulow soo dheh maalin hore maxkamadda muqdisho ee ciidamada darajada koowaad code 1 waxaa lasoo saaray 11 qofood 11-koodaas qof hal qof oo shacaba kuma jirin xil dowley wadahayn gudoomiye waaxid xaafad xogeeye degmo xal xidigle ciidan sargaal ku-xigeen sargaal kurtugood xil ay ahaayeen maxkamadaa lasoo saaray intoodaas midan xil haynuun dowladda soomaaliya u shaqeynayn kuma jirin hal qof oo magaalada laga soo qabtay ama shacaba ma jirin dowladdii u wada shaqeynaya waxaa la yidhi midka ugu horeeyo waa isaaq habar jeclo midka ku xigana waa murusade sibdi midka ku xigana waa abgaal wacbuudhan daa'uud 11-ka marka 3 laga jaray maxaa kuu soo haray waxaa kuu soo hartay soomaahan 8 kala habar gidiray noqdeen marka laga reebo hal saruura 7 kale waxay noqdeen sacad iyo cayr saleemaan kuma jirin tudublana kuma jirin xalaa saruur ahaa 7 soo hartay 7-dooda 4 cayr ahaan 3-na sacad ay ahaan shabaabka marka dowladaha ku jiro ama xafiisyada ka shaqeeyo ama maaliyadda ka shaqeeyo ama maskaxiyan maamul ahaan u shaqeeyo kurtigiisaa soo hartay hal reer ku yahay waxaa laga yaabaa fiidiyowga bilowgiisa markaa aragtay inaad xanaaqdi laakiin maxkamaddii dowladda sheegtay maxkamadda dowladda soomaaliya sheegtay waxa anigu sheegay maaha anigu waxaan soo arkay aan qofkaana maxkamadda tegin ama soo dhageysanna u sheegay ahaa aniga ii surmi aniga ima surmi kartay maxkamaddaasaa lagu kala baxay dad xeelal dowladeed ayaa la soo aruuriyey isaaq oo dhan hal xabay ku yeesheen intooda kalena waxay noqdeen hal reer oo hawiya hawiya markuu see kala baxay hal abgaal qaatay abgaal oo dhan hal xiiman u qaatay murusadana hal xiiman u qaatay inta kalena habar gidir 2 jifo ka mid ahaayeen marka hal saruura laga reebo yaawa marka wax dalka qaribo yaawa waxa marka dadkan abgaalkan qaraxid intuu dhiibo gorgor iyo daram isku qarxiya yiraahdo coos weyne iyo budbud iyo maskaxdi mise gooy madaxa la geli laaya maskaxdeeda ya askar maskaxdeeda gal mudugaa askar ninka meesha aan degan waxaa la yiraahdaa ciidamadan u gaalo waayeen dhulkay kaa qaadanaan fasahada imaanaya gabdhaha laga xooga daroogay cabaan qamriya cabaan 10 qofoodo isqarxisa keena la yiraahdaa abgaal meeshiisu iska degan yahay warmaba ogaba xaal la yiri intuu leeyahay waqtigu waa dhammaaday qorshaha iyo dejinta iyo nashqada iyo waxaas iyo sakawaadka la qaada xataa abgaal wax kama xun filada aad iyo baal meesha waa la iskaga dhisay dad kale ugu tiilay oo lacag isla abgaal laga soo qaadaa lagu dhisay inkastay faa'iido u tahay ina markii shabaab la yiri filada ayuu ay qaateen oo gurigii qorxanay meesha ku yaallo guri abgaal yah intaasi faa'iido laakiin xataa nashqadeedii injineerkeedii dhismaheedii iyo waxa lagu qabanaa ma ogeyn waxaa jira marka shabaab dad ayagu barnaamijka wato ee dan ugu jirto iyo dan dadayna dan ugu jirin oo laakiin iskaga gowracan marka loo yimaado soomaaliya dhowaa la wada haystay meelo badan laakiin waxaa jiray dadan rabaayo noqon gurwaay rabaayo ma galay dadka qaar noqdeen 15 sano soo meesha joogay maalintii ciidamada dowladda yimaadeen dadku isla ayagaa qoraga qaatay dadna ilaa hadda 10 qof oo isqarxisay 20 qof waa keena ujeedkii ka jeedkana ma yaqaaniin cawadaa war loo sheegaa diyaari liin waa ajiiban meeqaa keenaysiin 7 inoo isqarxisaan keenayna haye sharafkiina ku difaacanaysiina laa nin kale u qudbayna ninka qudbayna deegaanka maahan ujeedka laisku qarxina lama ogo waxa lagu helaya lama ogo 10 inay keenaan qaaca yaray 4 dhinac ay harada kasoo galaan bug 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 waa la kala cararaa maalinta ku xigta nin deegaanka oo ku dukada la yiraahdo idaacadda la keenaa waxa leelaha adigu sheega wixii dhacay marka adigu sheego adigu isqarxi adiguna sheego laakiin ujeedka shaqo kuma lahayn ajantahana shaqo kuma lahayn
نشخد اللي جالها يعني شغاكم ملهين قوارج نبو حلو هلا انا شغاكم ملهين نخالها تتك لقى عروري انا شغاكم ملهين وعو كلا هاي مرة كلية وافلية هي الشاكتة وعلى ولاه وبحي على البور يو لما تيكر مرصاد وا شباب دودبل وا شباب ما دخل مجل كان لا دد كلا سوق قبطي وحفيسه كا شغينا هل ايغونا كو يشا وح اي كو اوغيين با ملحان با لا اسك كور جوغا شغل كو ملحان المين هدي لو قبصدو وا حرون انا سفي عن ادغونا وخي مدخا ولا كشو وعن لها مركه شباب هلا سو هار وح جراه وشباب ما جرتو يا انا دد كلا دالين نما كان انت دد كلا لو ديبي كارين وا لو ديبي انت دد لو ديلي كارين وا لو ديلي dhibaato intii lagu geysan karayn waa lagu geystay roobka ugu horeeyo Soomaaliya waa ka diidiid ari ilaahay dadkii ku dhacay wixii la sameeynaayna ka timid dadku dad muslim ah ayaan islaanimadu waxay fartay inay ku dhaqmaan aan la rabay laakiin wax reer reed marsan oo dhac iyo boob iyo qarax iyo dil iyo caruur iyo suuq dumar ku ganacsanaayo la qarxiyo aa loo bedelay taasa keenta markii inuu roobna iimaan markii shabaab deegaanada qaar laga saarayna roobkii sidi guudi iyo baxti guudi oo u dhaqo oo xataa meeli lagu duugo oo lafahoodi u soo aaso badda ugu daro roob iyo biyo iska socda yimi bal fiir dhulkii laga saaray oo dhiigooda ku daatay roob ay yimiday waa dhaqmeen wixii macal lafahoodi iyo baxti guudi biyahaas si qaad ilmaada reyalo markaa hadaan idin raada shabaab aad tihiin waad ka xanaaqaysiin waana tihiin maxkamaddii dadkii la soo wada saaray adinka qabiilkooda weydiin dagaalka shabaab markii la galay heshiiskii beelaha Soomaalida dawladda Soomaaliya ay galeen oo qabiiladana loo sheegay waxay ahayd qofkii shabaab ay qabtaan inayna qabiilkiisa weydiin shabaab inuu shabaab ahaado oo qabiilkiisuna shabaab ahaado magaciisuna shabaab ahaado oo waxba la isweydiin laakiin haddii ayda maxkamaddu la soo istaagto caayb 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 afar saad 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 saddex murusada hal isaaq hal abgal hal ayda maxkamaddu qabiilkii weydiisa waxaa la rabaa markaa haddii shabaab qabiil la weydiiyo boqolkiiba sagaashana hal qabiil noqonayso qabiilada kale waxaa laga yaabaa inay yiraahdeen waxa weligood isku kaana qarxi jiray reebe la ahaayeen waa sababta marka hore loogu heshiiyay inana shabaab qabiil la weydiin heshiiskaas wuu fiicnaa anuguna waa soo dhaweyn haddana dadkan ku buurina maxkamadda ugu horeysa qabiil ha weydiin shabaab haddaad weydiisana hal qabiil soo baxayo soomaalinu waxay ogaanaysaa waxa isqarxi jiray in hal qabiil ahaayeen ama waxa dulmiga soomaaliya ku ahaa markii aan qabiil la weydiin heshiiska hore la dhaqan geliyo maxkamadda Soomaaliyana waxaan u maleynayaa waa ku degdegtay arrinkaas nimanka aan qabiil la weydiina dad badan hadda waxa laga gadaa waxa isqarxiyo ama Soomaaliya dhibaatada ku haayo inay saddex qolo yihiin waad ogtiin wada Soomaaliya tiin saddexdaas qolo waxa loo sababay koow raxan weyn number 1 inay tahay labana oo isaaq yahay oo madaxdi iyo maskaxdii leh saddexna ay jireer weyn tahay Soomaali shanti meel fadhiisa intaasi ku shaakeysataa inuu shabaab yahay Soomaalina waa laga gado waa ka gadantay laakiin haddana maxkamaddii markay la keeno isaaqna hal xabaa ka soo galay jareer iyo raacweyno kuma jirin marka hadda shabaab laga sheekeyo inoo meel isugu yimaadna wax kasto shabaab yahay raacweyna loo sababaya haddana maxkamaddii markay ka soo muuqdaan waxba kuma laha kii la soo qabtay raacweyn ma marka laga sheekeynaana waa raacweyn waxaan leeyahay marka shabaab qabiil ha weydiina yaan la weydiin horaa lagu balan dardaaranyadii qabiilada Soomaalida ee macawisleyda Soomaaliyeed la sii waxay ahayd shabaab qabiil ma weydiin kartaan waana qaateen weligeen in macawisla shabaab inta qabtay qabiilka dhaha ma aragteen ma jirto wax loo qariyay waxay ahayd wax badan la qarihaa waxyaalo badan in la qariyana way fiicanta umulsooyinka iyo odayaalowsay waxa uu arkaan uma sheegana la yiri sababta wixii la arkaa dil la sheego wax badan ha laaba ilmada reyaal marka shabaab qabiilkiisa aan la weydiin hal iska dhaafo shabaab ha ahaado haddu hadda qabiilkiisa weydiisood maanta boqol inta disha reebel ayaan aad tiraado reebel waa bilow aadan tamirka dhaqaaqa dhiigga dhaqaaqa ayagoo shabaab ahaa ma taqaanay waxa laga yaabaa inay ka xanuunsadaan dadkoodii oo lalaay ama shabaab dhib badan geysto dad badan dil reebel ayaan haddii la yiraahdo reerkaas dhibka shabaab magaciisa loogu geysto inay ka falceliyaan dhibka meeshaas uu ka imaanaa hadda inaad difaacantaan u malayn haddaad maskax fiyo u leedahay shabaab markii aan qabiil la weydiin qabiil ahaan yaan la weydiin hadduu qabiil yahay xataa shabaab ahaan ha loo dilo si adiga ayna takana kuugu noqon asaguna wuxuu dili karaa hadii la awalba dadka iclaan uma saarnayn laakiin qabiilkiisa naga dhaaf maana hor dhacday oon arkay anigu in horta shabaab qabiil la weydiiyo inay dhib leedahay nimana nin caay shabaaba magaciisa iyo faraciisa iyo hooyadiisa iyo aabihiisa iyo naagtiisa ilmihiisa iyo asaga ay caayaan ninkii caay
أصور اللي جلين بحينا خورا الكيس أنا أرك على سواق بتاع صوت جفاف سرير دتك عينيس أنا يعني هبل حبنا نجم جيل لكن هبرت يو أضاق إيه الماء إسلام تتعينيس أنا جاي أنا اللي نكو على سواق بتاع اللي جلين وبيه شبابك مارك عدي قبيل اللي ويدين بكاسة كي معنا شو تمرك مع علينا هبل قدرت أن ترد بضمنا شبابك هنقول ويدين قبيل كودي شباب على سواق بتوعنا اللي حكومة وركو ها هذا